بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن ايال امروين دعا لدى ادون كمال والبو اكا جوكتا عن كسور دوادة ورباهين ساوتن ميديا كوبرايشن او لوصو قابي اسم سي آلابان ادكاشان ورك حقيقوين كا سياسة دا اسديدن ايكو اس اقل اسر سبين ايجيس كافريكا فرماجو قرما او صوديقاي اونا حدلي دونا ayaan daqiiqadaha hawada aan ku saaxiibkanaa ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya mudane madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saacadaha ama maalmaha soo aadan waxaa la sugayaa inuu hadlo hadii qorshaha aan wax iska bedelin hadalka madaxweyne Farmaajo wuxuu taaban doonaa waxyaabaha dalka ka dhacaaya dawladda federaalka Soomaaliyeed haatan ay hoggaaminayaan kooxda damul jadiid Puntland iyo waxyaabo badan ayuu ka hadli doonaa laakiin hadda wuxuu soo dhigay qoraal yar ayuu soo dhigay qoraalkaasi wuxuu u dhignaa sida tan hadaan isku dayno inaan akhrino ilaa 12 daqiiqadood koor ayuu soo dhigay dhibaatada soo food saartay kumanaan qoys oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolada Bay, Bakool, Gedo, Shabeelooyinka, Banaadir, Hiiraan iyo Mudug ayaa ay sababeen daadadka ku rogmaday gobolladaasi waa mid aad u culus oo inoo ka baahan dhammaanteen in aynu u istaagno baaqaasi uu soo diray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu leeyahay sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo lagu yaqaano gurmadka iyo isgarabsiinta waxaan ugu baaqayaa in ay si xoogan ugu istaagaan walaalahooda dhibaataysan lana abaabulo gurmad iyo gargaarka ay naga mudan yihiin xaaladan adag ee ay ku jiraan madaxweyne Farmaajo wuxuu leeyahay sidoo kale Allah waxaan naxariistiisa janno u weydiinayaa dadkii inooga dhintay daadadka ku soo rogmaday gobollo badan oo ka tirsan dalka waxaana adkaynayaa in loo hoggaansamo talooyinka ay soo saarayaan hay'adaha dawladda ee ku aadan badqabka iyo goobaha biyamareenka ah markayse baaqaasi waa mid gurmad ummadda Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliya daadadka ay ku dhufteen ay ku soo rogmadeen oo caawa u dambeysay magaalada Baydhabo laba ruux ay ku dhinteen sida la sheegay in la isu gargaaro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baaqiisa waan dhageysanay kaas waan akhrisanay laakiin hadalku waa hadli doona hadaan qorshaha wax iska bedelin waxa weeye idaacadda inuu maqal iyo muuqaal yimaado siduu kursiga uga degay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa la rajaynayaa dibadda intuu yimaaday in markii ugu horreysay idaacadda uu soo istaago si toos ahna markiisa siyaasadda dalka uga hadlo Puntland xaaladaha ka taagan ayaa la rajaynayaa madaxweyne Farmaajo inuu ka hadlo markayse qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan kulli wuxuu dhigi doonaa isagaa garanaya haddii uu dhawaaqo wuxuu ka hadli doonaa damaca hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud kooxda damujadiid ay ku doonayaan dalka Soomaaliya in laba xisbi iyo madaxweyne ku xigeen ay ku sameeyaan kursiga ra'iisul wasaarahana meesha ay kaga saaraan isla markaana yacni awoodda gudoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka nafsadiisi meesha laga saaro madaxweyne Farmaajo ayaa horaan wuxuu u soo saaray warqad digniin ah oo uga digaya baarlamaanka Soomaaliyeed in ay ka digtoonaadaan fulinta iyo meelmarinta ee qorshaha ee markayse dastuurka wax looga bedelayo taasoo uu ku tilmaamay inay horseedi karto jahwareer siyaasadeed oo khatar ah ummadda Soomaaliyeed nasiib kala fogeyn karta sida warkiisi oo u dhignaa lacanka marka la saaro marka Farmaajo ma rajaynayno inuu ka hadli doono arrinka ah laascaanood uma badna ogaalkeenna waa uu ka gaabsan doonaa laakiin wuxuu ka hadli doonaa in badan sida la rajaynayo siyaasadda dawladda hadda dalka ka talisa damul jadiid iyo siyaasadda markaysay Puntland xaaladeedu adag meesha ay marayso caawada oo ugu dambeysay dagaalka Puntland waxaa soo farageliyay Ismaaciil Cumar Geele si toos ah niman saraakiil ah oo mucaaradka ka tirsan ciidamada danab
iyo duufaan meel la yiraahda ee jooga Puntland ayaa qaarkood lacag cash ah kontooyinkooda ugu soo shubay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Meeshaasna waxaa ka aragtaa dagaalka inuu kii saddex geesoodka ahaa, wuxuuna u badan tahay dagaalkan inuu yahay kii urur Soomaali iyo maarkayse DDD Alliance isbahaysiga digil mirifle daarood iyo danwadaag. Macnaheedu inuu u dhaxeeyo dagaal noocaas ah in la hurinayo ayaad moodaa iyadoo laascaanoodna lasoo kor fadhiyo, oo aad moodid in haddii garow xabadda ay ka bilaabato ama Puntland, laascaanoodna markayse macnihii lagu soo dhufan doono. Baasha marka way isku xidhan tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka kolley waa uu hadli doonaa haddii qorshahan wax iska bedelin, waan dhowri doonaa haddii uusan ka noqonin hadalkiisi, kaasoo dad fara badan ama malaayiin qof oo Soomaaliyeed ay sugayaan. Magaalada Muqdisho cawada waxaa la yiri waxaa lagu afduubtay wiil youtuber ah oo la yiraahdo Lee Cato u dhashay Habargidir. Markii ugu dambeysay baleyska ayaa idaacadda iskeenay, waxay dhaheen sheekadaasi barankii bay ahayd. Isagiina waxa weeye dowladda ceebteena Astur baa la yiri hadal u dhigma, wuxuu yiri aniga maarkaysa layma afduuban, waayahay nin baahur boliis militaariya loola yimaaday la afduubtay oo haddana lagu leeyahay maarkaysa miskiinnimo u hadla miskiinka xataa in lasoo brograamiyey waad u jeedaa. Because markii sidaasi loo afduubtay shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baa dhawaaqay mashruucii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qaatay ee ahaa dadka Yurub in la celiyo caasimadda waa nabad oo beryahan ay bumbuuninayeen, arrinkaasi dhaawac inuu gaarayay dareemeen. Marka isla markii dadka baraha bulshada haddee caasimaddii dad lagu afduubanaya la yidhi ceebtaana Astur waay. Because Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaskiisu fiirsanaya durba wiilkaasi haddii hoos loo wareysto kolley wax badan buu og yahay. Hadalkan dheh in la yiridan uu iska caddahay adigu iyagaa wax afduubta damajadiid, haddana iyaga unbaa is soo daaya dad ka soo daaya. Marka way is yaqaanaan sida fudud ee ninka loo soo celiyey idaacadda loo keenay ayaadna ka fahmi karaysaan. Marka si kastoo ay ahaataba maarkayse Lee Cato dibaa loo helaa la yidhi maarkayse barankii buu ahaa afduub baranki ah, weligay ma arkin afduub baranki ah waa kii ugu horreeyey. Ugu dambeyntii magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay xaflad ballaaran oo ay qabsadeen beesha Habargidir. Waxay beeshaasi xafladda u qabsadeen gabar murusade u dhalatay oo la yiraahdo Naadiye Maxamed, markayse joogta dalka Mareykanka oo meel Yahuudda ku badan tahay lagu doortay, ayay markayse macnihii u dabaaldegeen batar iyo durbaano u tunteen. Gabadheena guuleysatay, gabadheena wax noqotay, ilaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ilaa iyo odowaa kii baarlamaanka ahaa, kulli meesha waa laisugu yimaaday. Naadiye sawirkeeda lasoo qaatay, booraa la dhegsaday, weligay indha adeeg midkan il abees macnihi il kalluun maad cuntay, il malaay maa cuntaan maqli jiray. Qof nool oo idaacadda soo istaagay war anigu waxaan u dhashay Karinle, saxawlaan ahay Islaam allow, macnihi anigu Habargidir ma ahi taagan, waa tahay dadkan dad la'aan ma haysa, maxaa ku kakabay? I don't understand. Kuma rabo hadii lagu yiri kuma rabo waay. Xafladay u dhigteen murusada, iyagana xafladooda daynile ayay ku diyaarsanayaan. Gabadhii qadka lasoo geliyey, gabadhii qadka la keenay, gabadhii marka Habargidir aan ahay ka sugaayeen moogta, gabadhii waxay tiri walaalayaalow isqabsigan inta la iska daayo anigu Soomaalidu waa ii siman tahay, ay tiri Soomaalida qabyaaladda iska dayso. Haa, idaacadda ay soo fariisatay, iyadiina way soo fariisatay meeshii, macnihii ay rabeen inay walaalaasaan anigu gabar Habargidir baan ahay, gabar laan dheeraan ahay, inay dhahdo xafladdii intay ku casuumay. War anigu waxay tiri waa mahadsantihiin Soomaali oo dhan xafladdu way dhigi kartaa, laakiin anigu waxaan ka baxa, aniga maarkayse Soomaali baan ahay, Soomaali way na anfacdaa, dalka wuu na deeqaa, joojiya haye. Marka fiiriya midda la yaab kale waxa weeye sidaa iyagaa samaynaya, qabyaalad qaawan, qalloocan, go'go'day ayay dhigayaan dad dhan oo xildhibaano ah. Berri ka saa dambe haddaa tiraadid shabeellada hoose digli iyo mirifla iskale qabyaalad baa wadaa ay ku leeyihin, iyagana qof nool bay sheeganayaan aana ka dhalan, koodi xataa ma ahan, waa dowlad, waa xildhibaano. Kitaabka qaranimo ay ugu dhaarteen dadka inay si siman ugu adeegayaan ma jirto, ilaan kitaab ay ku dhaarteen kitaabka Ilaahay. Fiiriya maantana waxay durbaan u tumaayeen qabyaalad,
gabadhaasi maalin bay naga dhalatay, mana u dhalan xataa, mana ka dhalan. Qabyaalad ay durbaan u tumeen xaflad, fiiri fatahadaa jira, xataa haddii gobolladan kale aanay wax siin karin, mudug nafsadeeda fatahadaa ka jira, gaalkacyo. Fatahaada dadka dhibaataysan casha la'aanta ah may siiyaan xafladda qarashka ay ku dhiibayaan. Qof Ameerika jooga aanay garanaynin, aqoon aanay u lahayn, oo xataa macnihii isku qabiil aan ahayn, xafladay u dhigteen qabyaalad daraaddeed. Okay, haddaad tiraahdid war afgooye digli iyo marifla iskale, haddaad tiraahdid ummadda ha kala saarin, ha kala irdhaynin dadka. Qabyaalad baa waddaa, cuqdad baa kaa buuxda, waa jiran tahay, saasuu ku leeyahy. Haddii dhuusamareeb aa ku sheegatid ka war, dhuusamareeb haddaad tiraahdid ma arkaysa, macnihii waa la wada leeyahay digli iyo marifla iyo daarood iyo hawi kulli, haddaad tiraahdid way suuxayaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka qabyaaladda iyagaa wada, lacagay ku dhiibaan, saxaafaday u samaysteen, idaacadda ayay u yeedheen, haddana saasay tahay. Haddii ma arkayse xaqaaga aa sheegatid iyadoon dulmi aan ahayn, waxay kuleeyihin qabyaaladaa wadaa. Marka su-aal baan idin weydiinayaa, xafladii caawa habargidir ay ku qabatay magaalada Muqdisho, gabar Maraykanka joogta ay u qabsadeen oo murusade ah ay leeyihiin wa illa habargidir baa tahay. Islaam allow, xafladaasi qabyaalad ma tahay mise ma ahan? Ma ilaahay dartiisa xafladaasi loo qabtay? Ilaa waxaa lagu yiri camalka ilaahay dartiisa u qabo. Camalkaasi ma ilaahay dartiisay u qabteen? Ma qarannimay u qabteen? Ma soomaalinimay u qabteen? Waxaasi qabyaalad ma tahay mise ma ahan? Idinkaa la idinka rabaa jawaabta. Waa idin salaamayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.